hay'adda ka hortagga burcadbadeedda Soomaaliland oo kaashanaysa IGAD iyo EU-da ayaa soo qaban qaabisay kulan lagu gorfeynayo sidii Soomaaliland u maamuli lahayd amaanka badda Soomaaliland iyo sidii ciidamada ilaalada badda Soomaaliland loogu tababar lahaa sidii ay u sugaan xuduudaha iyo amaanka badda ee Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay guddoomiyaha hay'adda ka hortagga burcadbadeedda Soomaaliland Maxamed Cismaan, waxaanu yidhi shirkani ama barnaamijkani waa kii aynu ka dhalinay xeerka ka hortagga burcadbadeedda, waa kii aynu ka dhalinay xeerka wareejinta maxaabiista, waa kii aynu ka dhalinay xeerka haddii Ilaahay ciidankeeda leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha. Iminkana barnaamijkaasi socodkiisa waxaanu doonaynaa inuu xeer maamulka badda ah maritime law inooga dhasho, inuu inooga dhasho inooga dhalata siyaasadii maamulka badda ee ay hoosimanayeen matalan amniga, ganacsiga, maamulka, ilaalinta deegaanka iyo waxalaala wixii hawshaa badda ka dheegmo oo dhammi kalluumaysiga everything. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliland ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay kulankani iyo in badda Soomaaliland ka caagan yihiin burcadbadeedda oo ay Soomaaliland gacanteeda ku maamusho. In badan baa waxa socotay sidii loo heli lahaa nidaam lagu dhaqo xeebaha iyo badda, kuwaasoo kasoo bilaabmay ilaa shirkii aynu ka qayb qaadanay ee ahaa Kampala Code of Conduct 2010-kii. Intaa waxaa soo socotay sidii loo heli lahaa maritime, ma garanaysay, yacni security-ga loo xoojin lahaa, sidii baddeennu ay noqonahay bad ka caagan fayrasiga argagixiso iyo wax kasta oo soo geli kara. Waxaanu soo qaadanay oo aynu soo sameynay shuruuc badan oo ahaa transfer of prisoners-kii maxaabiistii halkan lagu soo xidhi jiray oo xeerkoogii loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa fayrasi looga oo aynu ahayn cidda kaliya ee aqbashay xeerka international convention-ka la socodsiisay. Baarlamaanadeen iyo wax walbana ay maaragtay baaskariyeen xeerarkaasi. Waxaynu kusoo xigsiinay oo iyaduna ku jirtay xitaa ilaa xeerka xabsiyada inuu la socon karo standardkaas wixii lagu soo qabto fayrasigaasi, in maaragtay burcadbadeedaasi in sidii loo hayn lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa oo standardka caalamiga ah human rights-ka wax walba la socda. Shuruuc badan baynu ayaynu hirgelinay weyn coastal guard-ka iyo dhismaheeda iyo in badan ba iyadana laga qayb qaatay iyo xeerkii lagu maamuli lahaa. Xeerar badan oo kalena way noo dhiman yihiin, ha noqoto muxuu ahaa trafficking-ka, ha noqoto fishery law-ga waa la sameeyey, laakiin standardkiisa in maarata sare loo qaado. Waxla wixii shuruuc ah ee la xidhiira ama safety-ga amba la xidhiira marine environment-ka, deegaanka iyo sabkii loo ilaalin lahaa ilaa xeebaha, amba sidii loo ilaalin loo badbaadin lahaa badda lafteedu inaanay maaragtay noqoto meel pollution iyo adduun iyo wax walba safe-ka ah. Marka waxyaabahaasoo dhan maritime safety-ga, maraakiibta iyo rarkooga iyo laftoodu inaanay noqonin meel dumping iyo meel badan oo wax badan maaragtay yacni lagu wasakheeyo, inaynu maamulano oo inu ilaashano. Maxamuud Cabdiraxmaan, Telefishinka Caalamiga ee Sahan, magaalada Hargeysa.